مسؤول سره او كترسن ودن كينيا يا شاعين كينيا يسو جيديسين هيشيس دينا عبدا هي غلان درال كور غوبليت كيغد وجيدده كينيا هيشيس كن ايانا وها لوو شيغين لاقبو جيهيسد ودخايس ايتوبيا سوماليا كدلتي هيشيس كو غلان ايتوبيا اني سلدغ عيدن اي كسميسته بدا اسدمركان اي هيشو تكد كو تالا خيبها سوماليلان اي غوبلده وقويه ايتوبيو هادل انان بد لهين ايانا كو دي جنوري سفغرد وها لو غاري سوماليلان kasoo Soomaaliland uu ku sheegtay in marinbadeed 20 kilometer ay ka gaareenayso Itoobiya muddo 10 sano halkii Itoobiya iyo Soomaaliland ay u fidanayso aqoonsi caalami ah isafgaradkaas ayaana keenay Soomaaliya ay si adag ugu jawaabto Courier Singawe oo xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiskan ay soo jeedisay Kenya oo markaas la tashanayo Djibouti iyo gobolkii igad uu go'aamin doono sida dalalka aanan badal lahayn ee gobolka ay ku heli lahaayeen degdeg u kanacsi igad waxay awood u leedahay inay diyaarisay heshiis markaas lagu wadaagayo qeyraadka badda ayuuna yiri isagoona taxraacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qamaysay kulan waxa uu kula qaatay caasimadda waddanka Kenya dhigiisa waddankaasi William Ruto kaasoo ay ka wada hadleen dadaalada lagu doonayo in markaas xal diblomaasiyadeed lagu dhameystiro khilaafka labada dowladood waxaan sii wadeynaa in aan la shaqeyno dhammaan dhinacyada innagoo markaas u jeedadeenu ay tahay in aan hubino in gobolka ugu dambeyntii si buuxda u helo xasilooni iyo sidoo kale nabad ayuu yiri xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxa uu sidoo kale intaas uu ku dareen hadii xalka Nairobi la aqbalo Itoobiya siin doonto helitaanka qeyraadka badda ee xasiloon oo markaasi la saadaalin karo si ay ganacsi ugu wadato si aynan markaasi carqalad iyo caqabado kale aynan ula kulmin si loo ixtiraamo madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya ayuu yiri waxa uu sheegay in Soomaaliya Itoobiya ay daraaseynayaan hindisaasi isla markaana madaxtooda laga codsaday in ay ka wada hadlaan kulanka si markaasi loo sii ambaqaado howlaha horyaalla Sigawe waxa uu sidoo kale ugu sheegay in waqtiga uu muhiimad gaar ah u leeyahay maadaama markaas Al-Shabaab ay u adeegsan jireen khilaafaadkii dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamaan mid aanan awood u lahayn ilaalinta madaxbanaanida dowladda.